بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل ملك سو الدنيا دعلنا ذلك جوكتان وأيرو تي في أو إذن سو تبين برنامج كيني تحناها عمر عدرني جيبوتي مانتا مدن قدامي أكتر وحباك هاللية فضلا هاللية نجحت برنامج كينا إن وحن مانتا كورة يصدونا أما أكسو قادم دونا ورئيسيو iyo xaaladda guud ee dalka Djibouti uu marayo waxa inoogu martay ah hoggaamiyaha ruuxiga ah ee jabhada mucaaradka ee loo yaqaan furud mudane maxamed gadacami oo jooga dalka faransiiska sidoo kale waxa inoogu martay ah kaptan umar ali hasan oo kamid aha saraakiishiisa sare ee ciidamada xooga dalka Djibouti waxa kaloo martay inoogu ah mudane mahdi ibraahim god oo asna qayb ka ah midowga loo baxay CTD oo gudida sare ku jira amaantoodna waxay qayb ka yihiin gudida sare ee isbahaysiga CTD marka koobaad barnaamijkeena waxaan ku soo dhawayn doonaa mudane maxamed gadacami oo ah hoggaamiyaha jamhada furud mudane gadacami salaan ka dib bal wax inooga sheeg xaaladda imika dalku marayo iyo dowladnimadan hadda cusub ee Djibouti dib loo sameeyay iyo charterkan cusub waxa uu yahay soo dhawow. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup Aero TV de nous donner l'opportunité de nous exprimer sur la situation à Djibouti et pour être un peu bref, j'allais dire que nous subissons depuis 40 bientôt 44 ans un régime qui ne peut pas changer, qu'on n'a pas pu changer et qui ne connaît pas d'alternance. Il y a eu en 1977 un président qui s'appelait Hassan Goulet, auquel a succédé en 1999 son neveu Ismaïl Omar Guelleh et depuis bientôt 22 ans, c'est M. Ismaïl Omar Guelleh qui aujourd'hui, il est à la tête de destinée de ce pays. Alors, il vient de briguer son cinquième mandat le 9 avril 2021. Aucun autre opposant n'a pu le contrecarré, il a été le seul candidat parce que tout l'ensemble de l'opposition a boycotté cette élection. Et donc, il a été élu. Élu, c'est un gros mot, avec 98,57%. Donc, c'est un régime qui ne change pas. C'est un régime qui a accaparé tous les leviers politiques, tous les leviers économiques et tous les leviers sécuritaires. Et donc, c'est un régime qui se maintient par la force des armes. Aucune alternance démocratique n'est possible. C'est donc en tirant les leçons des expériences passées des différentes coalitions et des différentes résistances que nous avons pris le destin en main en élaborant une charte de transition. Alors, c'est quoi une charte de transition? C'est une plateforme qui rassemble aujourd'hui aussi bien des organisations politiques que les membres de la société civile, aussi bien des organisations comme le droit de l'homme, comme la Ligue des droits de l'homme, que le Front pour la restauration de l'unité et de la démocratie. Donc c'est une originalité qui permet de mobiliser toutes les forces et de faire feu de tout bois
en privilégiant les luttes multiformes, c'est-à-dire les manifestations à Djibouti, les pressions diplomatiques à l'extérieur et les actions politico-militaires sur le terrain. Et donc, brièvement résumé, il y a une dictature qui perdure depuis 43 ans et c'est une succession dynastique qui n'a pas dit son nom parce que on est passé de l'oncle au neveu et dans l'impossibilité de l'alternance par les urnes, nous avons choisi cette voie qui consiste à dire on va préparer la transition démocratique en attendant de faire basculer le pouvoir. C'est dans cet esprit que nous avons créé la charte de transition qui allie presque 4 générations de résistants, de combattants, des membres pour la liberté, et qui allie aussi bien l'expérience, l'énergie et la combativité. C'est en ce sens qu'aujourd'hui, on dit il y a un pôle de rassemblement. Le paysage politique de Djibouti est en train de changer grâce à la signature de la charte de transition. Je vous remercie pour cette première question. Oui, et je vous remercie pour cette première question. Je vous remercie pour cette première question. Captain Omar et Mahdi. Waxaad sugi weydeen in xukuumadda hadda joogto inta ay meesha ka baxayso marka waxa ay ku jirto degdeg ayaa la leeyahay dadka qaar leeyihiin taasi maxaad uga jawaabaysaa Oui en effet beaucoup de gens se demandent comment ça se fait que vous avez mis en place une charte de transition alors que le régime est toujours en place le régime est aussi fort le régime est peu juste même jusqu'à 98% de suffrage peut être élu. Alors, ce que nous disons, partout où il y a eu une transition, il faut la préparer. Ça ne doit pas se faire dans la précipitation. À froid, c'est la première fois, à froid, on réfléchit sur ce qui peut être fait après la chute de ce pouvoir. Parce que nous avons vu dans plusieurs pays, si la transition n'est pas bien préparée, c'est le désordre, c'est le chaos. On l'a vu en Libye, on l'a vu même au Soudan. Et c'est la raison pour laquelle c'est une première, mais quand même, ça, nous tenons compte de toutes les expériences que nous avons vécues à Djibouti. Et je pense qu'effectivement, c'est une question, d'ailleurs, beaucoup de chercheurs même qui s'intéressent un peu à la science politique, ont trouvé que c'était une très bonne idée de pouvoir, en amont, réfléchir sur ce qui peut être fait le moment venu, et ensuite se donner les moyens pour bousculer ce régime ou se renverser ce régime. Voilà. Oui, Adbal Masantay, merci. Et je vous remercie, le capitaine Omar Ali Hassan, qui a été le capitaine de la commande de la BIR, oo ay maanta ay inta badan ay ku faanaan jamhuuriyadda Djibouti. Captain Omar soo dhaweyn kadib mar hore waxaad noo sheegtay in xaaskaaga iyo caruurtaada ay dowladda Djibouti ka haystaan sharciga ama baasaboorka laga soo bilaabo November 2020. Maxaa soo biyay oo hadda cusub oo aad inoo la wadaagi karaysaa? Soo dhawow. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رالي هذا مايكروفون كايا إجحنا ونوان السلام يا إن محمد كدعمي مارك تي مضحى وآه إن فروتكا يو مهدي إبراهيم جود وإسجنا قدوم يكو حجين كا إرديجا أديجنا وانك السلام يا دت كان الدعوانا يا أما جبوتها جوجانا بدي بدأ وانو السلام يا waxa weeyaan wax de soo biiray oo isbedelay ma jirto waxa weeyaan awladeedii oo ma aragtay passportadii loo diiday 2020 oo bishii November aan u dhigay
wax kasta baan u dhameystiray oo lacagti hatta la bixiyay rasiidkii baan soo dhigay baa ahayd bulaha bulshada marka waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa regimekani inuu u yahay amba waxa weeyaan dadkaagii ayaanu xajisanaynaa hostage wax loo yaqaano ma aragtay marka halkii bay Djibouti iska joogaan alxamdulillaah dadkoogii bay dhex joogaan halkaasi marka waxba iskama bedelin sidii baa baasboorada loogu diidan yahay hadda waa bishii lixaad waxaa soo galaysa annagoo og baasboortku inuu qaato toddobaad amba laba toddobaad hadday u badan tahay soo saarintiisa waa lix bilood waxay socoto taasi waxay caddaynaysaa awlaadeedina hostage lagu hayo inaa loo diidayna dhoofaan arrimahaasina waan tabinay waxa weeyaan waa wax ma aragtay laisku dhaafi doono maaha mas-uuliyiinta amba agaasimaha booliiska ha noqdo gaashaanle sare ma aragtay cabdulaahi cabdi faarax kolleed amar baa la siiyey isaga waxa weeyaan waa wax u qoran oo ku soo biiraya falalka xun ee dowladdu ay gasho unbaa ku soo biiraya waayahay su-aal labaad baan ku weydiinayaa intaan mudana mahdi u gelin su-aasheeda waxay tahay muddo labaatan sano ah ayaad ciidamada xoogga dalka Djibouti aad ka tirsanayd intii aad ciidamada ka tirsanayd ma wax aad la kulantay oo dhibaato ayaa jiray haddii jiraanna maxaa ka mid ah soo dhowo mar kale waan dhow yahay waad ku mahadsan tahay waxa weyaan waa runta labadii kun iyo kowdii baan galay ciidanka haddii la xisaabiyo waa labaatan sano oo laga bilaabo labadii kun iyo kowda laga bilaabo tirada ciidamada Djibouti waxa weeyaan maanta kuma soo koobi karayo halkan barnaamijka caqabaad fara badan ayaa maaragtay ku habaysatay walaa sarkaal ha noqdo walaa askari ha noqdo dhibaatooyin fara badan baa haysata marka annagu dee generationka jadiidka waxaan islahayn odayaashan ninkaa bedelaya oo cilmi baad soo barateen oo waxa la kulanteen oo dhan waad hagaajin doontiin laakiinse waxay noqotay talisku inuu u dhigto dadkiisa qaraabada ee jifo midaata ay yihiin iyo kuwo kale oona fara badnayn laakiin ogol qaabka loo maamulayo ciidanka marka waxaa ka mid a askarigii wuxuu qaataa $300 oo konton kun oo faran oo Djiboutiya marka dee koraan buu bixinayaa mise kiruu bixinayaa mise raashin buu ku iibsanayaa dib weyn buu maaragtay askarigu reer Djibouti ku jiro soomaaliya oo shalay lugaha ku sare joogsatay ayuu askarigeyga $300 uu qaato marka Ismaaciil Cumar Geelle maalintii caley masaarkiisa wuxuu yidhi waxaan kubciyey shan jeer baan kubciyey maciishada reer Djibouti marka waa been weeyaan been buu maaragtay ummadda u sheegay iyo caalanka ilaahayna been buu u sheegay maadaama askarigii $300 buu qaata marka caqabaadkaabaa ka mid a waxaa ka mid a askariga amba sarkaalka xaq buu leeyahay sanadkiiba bil inaa la siiyo fasax uu howlihiisa maaragtay ku qabsado uu dadkiisa fasax geeyo amba de wixii baahiya baahidu way badan tahay inuu ku qabsado ma jirto bishaasi waxaa lagu helaa maaragtay qabiilnimaa lagu helaa amba waxaa lagu helaa adigoo u xariga General Zakariya Sheikh Ibrahim oo madaxa ugu sareeya ciidanka qalabka sida oo iska wada ognahay oo 90 jira oona ma aragtay tababar aana lahayn sarkaala marka dhibaatooyinkaabaa ka mid a iyo qalabka ciidanka oo kaamka loo yaqaano dibaabadaha CCU loo yaqaano oo armor regimentka loo yaqaano uu isaga uu ku leeyahay xafiiskiisa General Zakariye oo halkaana majlis ku leeyahay qalabka ciidanka lama wada siiyo leesh ciidankii ma aaminsano waa laga cabsanayaa marka anigu haddaan ka soo qaado guutadan xukumaya anigu hal gaadhiya ayaa laygu talagalay ahayd inaan 500 oo qof anigu adeego marka waxaan ku qasbay Mareykanka na qalabeynayay
ina qalabka lagu soo la keeno xaradeedii oo xaradeedii ma aragtay lagu tiriyo qalabka marka taliskii waxa uu ka carooday inay mareekanka yiraadeen qalabkaasi control baan ku xajineynaa guutadaan ugu tala galnayna har rasaas laga ma qaadi karayo taabe ka xumaadeen sida daraadeed baan marka guutada laga qaaday baad iyo arimooyin kale marka ma soo koobi karayo een saraakiisha sarsare wala bahdila een kaptanaba darkaysa waa saddexley weeyaan amba afka Soomaaliyeed dhameey ayaa loo yaqaan amba gaashaanleyaal oo lugeynaya dowliye sare Fuad Yusuf Cali kaniif baa lagu xiray xuquuqdiisi baa loo diiday bas buu ka soo raaciyay xaafadiisa Bekaduusi lama xiradiis waa nin dowliya oo maaragtay halka ugu sarreeya ciidanka maaragtay tababarka uga jooga marka waa la bahdilaa saraakiisha marka dib weyn bay ku jiraan askarta reer Jibuuti lama soo koobi karayo laakiinse insha Allah isbeddel farabadan bay sitireeda u wadaa xuquuq farabadan bay helayaan aan xagga ku soo banaan bixin kareen imika marka aan diyaar u noqono ayaan u soo bandhigi doonaa WhatsApp wayahay wayahay waxaan u yeerayaa Mahdi Ibrahim Goob oo asna ka mid ah gudida sare ee isbaheysiga CTD Mahdi soo dhawow xagee wax idin marayaan ka ururka hadda ururadan midoobay iyo mucaaradka iyo qaabkaad wax u wadaan ee waddanka Jibuuti isbeddel baa ka dhacay madaxweynihii marka loo soo noqday bal xagee wax idin marayaan anaga iyo dadweynaha nala wadaag assalaamu calaykum dhamaan Aero TV iyo dhageystayaasha Aero TV ba iyo bulshada reer Jibuuti ba oo gaar ahaan emissionkan uu qusayo waa mid waxa weeyaan siduu soo sheegay Maxamed Gadcami Presidentka Fudud waxa weeyaan Jabuuti 3-4 sano imika waxa lagu shaqeeyaa laba hab iyo tariskaasi ku shaqeeyaa labada hab waxa weeyaan Bililiqo iyo Bud waa dil oo boob maaha wax kaloo siyaasada ama horumar samaysa ama bulshada wax u qabata ama siye dhalinyarada mustaqbalkeeda ka shaqeysa ama siye bulshada dhan ee reer Jabuuti meesha doontaba hadda garaato dalka 3.2 km² ma jirto waa dal lagu maamulo Bud iyo Bililiqo siday ummaddu kala tagtay ka muuqata gaajadu maanta waxay taabataa ilaa 77% hadda inay ka badnaynba waxay taabataa gaal ahaan ma garatay dhalinyarada oo iyagu ma garatay 5.6% haweenku iyaguna intaa in leeg ayay ku dhow yihiin waxa weeyaan ma garatay kulkaas meesha macaluul baa taala dhibaato badan baa taala hadduu dalku dal madax bannaan yahay oo ma garatay talis cadaalad baaray uu yahay cadaalad horta meesha ma taalo degmooyinka dagaaladu ka socdaan ma garatay cunaqabateyn baa lagu hayaa taa waa la iska ogyahay adduun weynuun uu ogyahay inantaasoo sano haddii ma garatay magaalada Jabuuti ay noqotana dee dow balbala inta aad dusha ma garatay balbaluun haddaan soo qaadano iyo ma garatay magaalada inta hoose waxa weeyaan dadku dhibaato biilkoodu ma gaadho mishaarka waa laga gooyaa dadka ama si waa laga raajiyaa biluu maqnaadaa caafimaad ma hayaan oo waniga imika ma garatay cuduradii covidka dhacayba dhibaatada ka gaadhay isagoo campaign sameynayay cudur wada qabatiyay ummadii waa wax ma garatay aan ku dacweyn doonana taasi waa loo soo noqon doonaa habase haatee waxa weyn ururkan CTD ee bulshadan maanta isugu timiday urur ha noqoto shaqsi siyaasadeed ha noqoto urur madax bannaan ha noqoto jabhada fudud ha noqoto waxa weeyaan fikrad qura fikrad gaar ah horta waxa weeyaan su'aashu war maxaa loo baahan yahay dalkii muxuu u baahan yahay halku gurmad buu baahan yahay gurmad haduu baahan yahay iyaa uu gurmanayaa meesha hadana su'aashu taal waxa uu gurman karaa waa dad dareenkii qaba uu hore uu soo halgamay u diyaara sacrifice ma garatay naftooda iyo shakhsiyadooda iyo bulshada la socota ay ma garatay iyagoo wata ay dhahaan maanta waxa weeyaan waxaaban inuu wadnaa program CTD-du marka waxay dhigtay markay arrimihii xaaladii dalka sidaa u eegtay ee la kala fadhfadhiyo taliskeena uu sii waarayo Salimi Kabad ee Maxamed sheegayay uu dib u soo noqday waa markii shanaad oo meeshan sanaa ya marka waxa weeyaan markii hore naadeelkii baa hayay oo uu wareejiyay meesha waxa weeyaan xalkama soo socdo xalku waxa weeyaan CTD mustaqbalku waa CTD wuxuu ku yahay waxa weeyaan war waan ka gudbaynaa siyaasadii hore siyaasadii koodhka qura loogu talagalay dastuurku u dhisay waan ka gudbaynaa muddo 2 sano ayaa ma garatay dawladku meel gaar ah lagu dhisayaa muddada dabadeeto doorasho cadaalada oo madax bannaan oo iyaa loo wada diyaar garoobayaa
شخصي وقربا أما رجل نقطها أما دمر نقطها مبدأ هم بالسكول ده في كرا لغو ترتمي كرا لكن بود كأيو بالقرن سلو جوجيو أو طل عدالة أي جرتو جردير أنا وجرين ما قرتي لو توجشوا أني جرين جلدت كلاغور يجرين وحويان عدالة الديمقراطية لغو شئ قال رادو وحويان ديمو ريبليكان لرا وحويان وريبليك وحويان واحد بلشوا يسكون قيمة ما حاجة جديدة وحويان أنا وحنا كسي أرتجينا إن دل كيجو وحيان لو ديارين هذا الوحيد ديارين ومضي دوم دي واحد شيء قرتي وحنا نو قالنا كل ديارين ستدي وحويان ور إنو دولة لسان أو ديارة أو بدل كأنتينا ديارنو ما أنت لقسي فكره وحيد لوسي دياريو وبكيد لوسو ميسو سومادو حنا داد ريريان إيسو ما قرتي دقالي يارو ما قرتي هذا دقال قالي سو ورسو وحاسو ما قرتي وما ما سوماليات سو قرن مثل وأنا سأسيها بيسو مركز الدولة دان عن ستيدة الشجعين وحن كبد بعدين إن هذا الكيغا إنه نقطة يمن إنه نقطة ذلك جاركا سوماليا يوم ما قرأت ذلك أول دريس كوردن واحد ما تكاد عليه واحد قرسي سبربر إلى ما تيجي كعلاجين أما سيا مستقبل كوغ وما تاريس بقصي جرو لأنه وحنا نكايو إنه نسأل نقول يعني لا يكبر ينا أو سيدك دجا ونن كاس ما قرأت مش لغة حيو مركز dad ki moqof ka aaminsan waxaan u baaq dhigeyna ama u direyna maxaa ku dhada website ka ctd djibouti ayay ka helayaan waxa la wixii daily waxa xisho walba wixii ka socda ay arimaha aan wadno iyo sidaan wax u wadno waa commissionadu soo shaqeynayaan wala soo bandhigi doona ki doonayo wax akhriyo qanaalka buu ka dhageysa ka akhrisan ki su'aalana soo wadiina diyaar boonahay kuwi kale soo biirayna inkastoo dhalinyaro badan aad u soo biireen waxaan lana ahlan wa sahlan walaalay waxa imi kale leen waxaan doonayna waa ka weeyaan wayahay okay waad maasantahay imi kana waxaan weeraya mudane maxamed gadacmi hoggaamiyaha ruuxiga ee jumhada furud mudane su'aasha saddexaad waxa weeyaan en mudane ismaaciil umar geelle mar shanaad ayuu xilka ku soo noqday jamhuuriyadda jabuuti en waxa uu sheegay 98% cod ah in oo helay oo lagu doortay xisbiyadii mucaaradka waad ka hortimaadeen jamhada furud ee dhaqdhaqaaq ayay sameysay waa maxay marka idinka waxa idin kaga diyaarsan hadaad furud tihiin arintan aad kaga hortagaysaan marka la inuu madaxweynaha dib u soo noqdo soo dhawow merci encore effectivement Ismaïl Omar Guelleh a pu briguer le 5e mandat et avec un score fleuve de 98,57%. Il est vrai qu'on ne peut pas parler de succès de l'opposition dans ce cas-là. Nous n'avons pas pu empêcher qu'il brigue le cinquième mandat et qu'il bourre les urnes. Et ça, c'est une réalité. Mais en même temps, ce que nous disons, cinquième mandat ne s'arrête pas au 9 avril. Il y a 9 avril 2021. Il y a 9 avril 2022. Donc, nous avons encore des années pour lui emboîter le pas, pour l'empêcher encore d'arriver à terme au cinquième mandat. Et pour cela, nous sommes en bonne position. On peut d'ores et déjà dire qu'au niveau de Fruit, le Fruit s'est renforcé considérablement. Et il a pu démontrer quoi ? Il a pu démontrer qu'il pouvait agir de Moussa Ali à Dalha, de Dalha à Tajoura. Tajoura, c'est la deuxième ville du pays, jusqu'à dans la région de Dikil, du Gobaad. Donc, il a démontré sa capacité d'agir dans toute cette région. Et donc, aujourd'hui, on peut dire que le Fruit est déjà en position forte. Et en même temps, politiquement, ce qu'on peut dire aujourd'hui, il y a un pôle de rassemblement qui, au-delà des communautés, au-delà des générations, rassemble les gens, c'est-à-dire la grande majorité des gens qui aspirent au changement à Djibouti. Et ça aussi, c'est une geste politique fondamentale qui, aujourd'hui, peut donner espoir à l'ensemble de la population qui aujourd'hui est désespérée parce qu'ils auront à se coltiner encore pendant ces années-là, Ismaïl Omar Guelleh et sa famille. Et donc,
il y a espoir politique. Et ce que nous disons aujourd'hui, c'est que, encore une fois, on doit encore rassembler davantage de population et on doit convaincre davantage de la population pour faire adhérer la population à notre vision. Et cela ne veut pas dire que nous sommes les seuls à avoir raison. Nous sommes pas, c'est-à-dire il y a d'autres forces que nous respectons, qui sont de l'opposition, que nous ne décourageons pas à les rassembler encore. Et, mais ce qu'on peut dire aujourd'hui, c'est que ce n'est qu'une étape qui a été gagnée par Ismaël, mais la guerre n'a pas été gagnée par Ismaël et son clan. Et nous pensons que les années à venir, cette année, ça va aller en crescendo, c'est-à-dire notre positionnement, nos actions, aussi bien sur le terrain politique que sur le terrain militaire, que sur le terrain diplomatique, nous aurons à cœur de renforcer encore nos actions. Et c'est la raison pour laquelle on peut dire que ce n'est que partie remise. Nous n'attendrons pas 5 années encore pour qu'il brigue un 6e mandat. Et avant cela, nous espérons, et en tout cas, nous sommes déterminés à le bousculer, ou en tout cas à faire changer la donne à Djibouti. Merci. Merci beaucoup. Imakana waxaan weerayaa Captain Omar, Captain Omar waxaan lagu maqalaa in ay jiraan tacadiyo ay ciidamada jamhuuriyadda Djibouti u geystaan shacabka Djibouti gaar ahaan gobolada waqooyiga Djibouti. Arintaas maxaad nooga sheegi kartaa? Codka uu ka xiran yahay. Waxa weeyaan su'aasha hadii aan kaaga jawaabo, waxa weeyaan reer Djibouti ee khaasatan qowmiyadda Cafareed ee ku nool ma aragtay Noordka, waa waqooyi baan u malayaa soomaaha Noordka Djibouti, waxa weeyaan caqabaad fara badan bay la kulmaan. Kama dhigno ciidanka qalabka siida, saraakiisha iyo askarta waa dad xun, anigu waan ka tirsanaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ma aragtayna ciidankaygii halkan uga salaamayaa inay ma aragtay iyo ka dhanba dul weyn ku jiraan baan ogahay. Laakiinse talisku caqabaad xooga ayuu ku hayaa dadka reer Djibouti ee waqooyiga ku nool. Caqabaadka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a kamaba soo qaado dadkaasi inay yihiin reer Djibouti. Dadkaasi way gumaystaan. Waxa weeyaan marka la tagay la yiraahdo waxaan tagaynaa eriyada Omar, codkii wuu kaa go'ay. Waa ku maqlayaa. Marka waxa weeyaan dadkaasi caqabaad baa dadkaasi xaggaasi la jooga, oona qori sidan, oona dagaaltamayn. Iyo aragtay adhigii waxaa ka cunayaa waraabaha amba dal xooga ka cunayaa. Marka dadkaasi ilaa Tajuura la keena haddii tahay eriyada Tajuura, Ubuq baa la keena haddii eriyada Ubuq ay tahay. Dadkoogii ma aragtay ay u shaqeynayeen, ay adhiga u ilaalinayeen da'da waaweynaa ayaa lasoo cadibayaa oo soo dhaadhacaya ilaa Tajuura ilaa Ubuq. Marka waxa weeyaan dadka dhulkoogii baa lagu gumaystaa. Xataa waxaan eriyo baa jira oona biyo jirin iyo transportation jirin. Markaa waxay ku xidhan yihiin ciidankii ku xidhiirsan yihiin. Ciidankana waxaa jirta inuu marmarna u gumaysto. Marka dadkaasi hostage bay ku jiraan, iyadoo iyagoo ma aragtay Djibouti ku dhashay oo waddankooda ku dhashay, iiba 70 dadka eriyadaa gala waraaqado ma haystaan. Marka caqabaadka kale waxa weeyaan dadka cad, amba Mareykan ha noqdaan, amba Faransiis,
ee horumar u doonaya masalan area-da oo aan isku ognahay area weyn ay tahay noorka waa loo diidaa inay tagaan waxa laga yiraahdaa waxa jirta halkaas ee jabhad ba jirta amba dad terrorista jira marka halka ma tagi kareysiin marka waxa loo diidan yahay dhaqaalad dhaqaalaha inuu halka gaaro horumarka inuu gaaro marka caqabadka ba jirade ee la kulmaan dadka waqooyiga okay way yahay waan kugu soo noqon doonaa iminkana mahdi baan siin doonaa mudane mahdi ibraahim goob arrimaha uu hadda ka dhawaajiyey kabtan cumar tacadiga guud ee dalka jabuuti ka jira iyo mid qarsoon iyo hadalka uu ka hadlay mudane gadhacami arrintaasi maxaa ka jira soo dhawow adigana arrintaa waxaa ka jira waa runtood waxay runtood ku tahay anuu maalintii dagaalku bilaabmay dhammaadkii 2019 waxaan joogay jabuuti waxaan ahaa ka mid ahaa ururadii horreeyay taageeray weerarka ay soo qaadeen jabhada fruit dabadeetu waxaan iskugu nimidnay wakii xasan guuleed markaa dabadeetu isagu waxa la yidhaahdo iskugu yeedhay bulshoo yidhi dagaal baa dalkiiba ajnabi soo wareereen ee kaale ay gargaara mobilisation general baa lagu dhahaa faransiis ee mishaarkii ummadda jabuuti ka shaqaynaysay lacagtii laga gooyey ee layidhi waa la dagaal waa la dagaal galaya ajnabi baa kasoo galay dibadda tii markii aduunweynihii baadhe waa la waayey shicibkeeda jabuuti markii ay wareysteenna waa la waayey waxay ahayd dad reer jabuuti ah oo aan ma garatay dalkoodii ku badbaadin waayey hadal siyaasadeed haasow siyaasadeed oo xasan guuleed loola tegey oo cid walba lagu arkay wasiire lagu arkay dowladaha kale lagala hadlay sidaa aweed min maalintaa laga bilaabo ilaa maanta waxa ay sheegeen raggaas waa run waxay run ku tahay waa loo diidaa haddaad tiraahdo balu gurmo ama kasoo galba etoobiya ama eritrea kasoo galo bal hadda waxtar run dhaqaale ahaan caafimaad ahaan dadkaa ma garta cunaqabadaynta dhaqaale lagu hayo dhakhtar loo diidan yahay horumar loo diidan yahay xoolahoogii iyagoo xoolahoogii ilaashanaya la raafayo ee la ururinayo kamabka militariga lagu xidhayo ee sidaa cumar sheegaya dacwada amaasiya dalxa ugu cunayo waxa weeyaan dhibaato badan baa ka taagan degmooyinka dalka jabuuti waqooyiga iyo xaggan hoose ee magartay deegaanka dikhil iyo hareerahigaba marka waxa weeyiin waa run waa taana ku cadaynayaa human rightska adduunku wuu ogyahay Amnesty International way og tahay dhowr ankeed dhowr reports bay ka sameeyeen ilaa maanta waa laga sameeyaa wax horumar loo in development la gaadhsiiyo waa la diidan yahay taas waxaa soo raaca xuduudadii ay ka baayac mushtarijaan ama xoolaha ma garatay ay la tegi lahaayeen ku furnaa eritrea ama etoobiya way ka xidhan tahay waa laga xidho ciidamaha ilaaliya waxa weeyaan dibna uma noqon karaano hadday yidhaan xaggaa u reer guuraa yihiin waa laga mamnuucaa mana bixi karaan waxna kama soo gelin karaan waxa weeyaan wax dhibaato ah oo ummad ma garatay ilaahadii abuuray lagu tacdi karo maaha waxa weeyaan talis adag weeyaan waa runo jabuuti magaalada la joogo dadka deegaanka magaalada jabuuti il kuma hayaan ama mana ogaba maba yaqaanaanba degmooyinkaas sitay kala yihiin iyo sida lagu nool yahay laakiin waxaan ku cadaynaya halkan inay wax jira tahay waayaanoo soo wada maray dalkoo dhan meel geed baanu soo maray waana naqaanaa degmo degmana waanu tegey waanu soo wareego siyaasada ay ka jirtay iyo howlahan human rightska marka waxa weeyaan jabuuti laba maaha jabuuti waa dal maalinti gobolada la qaadanaya waxaa la yidhi republic de jabuuti une et indivisible waxa weeyaan mid anan kala qaybtami karin weeyaan marka waxa weeyaan bulshada jabuuti waa inay maaragtay fahmaan waa dalku ma gaartay labana maaha saddexna maaha waa dal yar oo ku hareera dab hareereega jiraan inta kalena badi hayso waxa weeyaan waa bal dib isugu noqdaa talis ma garatay raago 4 iyo 40 sano inagu tumanayo bud iyo baliilaqa wata mooyaane wax kale ma hayno marka waxa weeyaan reer jabuuti ama noordka deg ama southka deg ama si eastka deg ama westka deg waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan midnimada iyo wadajirniinta iyo horumarka iyo ma garatay madax bannaanida oo cadaalad leh in maanta la wada gaadho gacmaha la iswada qabsado oo taliskaa la iska eriyo oo yur la yidhaa waa waraaba e yur baa la yidhaa waraaba marka la eriyo yur in la yidhaa wey waad maadsanta oo ka baxay wayahay mudane gadhacami ayaan u yeerayaa mar kale mudane gadhacami su-aasheeda waxay tahay haddaan usoo noqdo jabhada furud muxuu yahay qorshaha hadda u yaalla ay kula dagaalamayso ama ay kaga soo horjeedo rajiimka hadda xukuumadda haysta mudane ismaaciil umar geelle soo dhawow oui merci encore
le Front pour la restauration de l'unité et la démocratie a été créé en août 1991. C'est la plus ancienne organisation politique aujourd'hui. Et malgré quelques défections, malgré des défections, le mérite aujourd'hui est que le FRUD existe encore face au rouleau compresseur de la dictature. Non seulement elle existe, mais elle s'est renforcée. Non seulement elle s'est renforcée, mais aujourd'hui, elle est peut-être l'organisation, une des organisations la plus importante à Djibouti, et qui est capable de politiquement d'être une de force qui rassemble aujourd'hui, d'où la création de CTD. Et donc, le FRUD s'est battu contre ce qu'on a appelé un État clanique dictatorial. Et aujourd'hui, après tant d'années, nous pensons que le FRUD avait raison. Nous l'avons toujours dit, mais aujourd'hui, beaucoup de gens le disent parce que dans ce pays-là, l'alternance des urnes est condamnée. C'est impossible. Il y a eu deux élections pluripartites qui ont été gagnées par l'opposition et par la magie de fraude, le pouvoir en place et est resté au pouvoir, malgré le fait que l'opposition les a battus. Et donc, à partir de ce moment-là, l'option que le FRUD a choisie est aujourd'hui, j'allais dire, plébiscitée par plus de 80% de la population, parce que c'est la différence entre le statu quo, c'est-à-dire la poursuite des violations des droits humains. Lorsqu'on parle des violations des droits humains, on ne connaît pas exactement ce que ça veut dire. Ça veut dire des exécutions extrajudiciaires. C'est-à-dire, c'est des viols de femmes par l'armée, par des gens qui étaient censés sécuriser cette population. C'est les tortures. Nous en savons quelque chose. Mon camarade m'a dit qu'il est là et moi-même, qui sont retrouvés à la prison des Gabotes. Toutes les personnes qui sont arrêtées, soit par la police, la gendarmerie ou le militaire, sont systématiquement torturés. Donc, il faut mettre hors d'état de nuire tous les tortionnaires, parce que il n'y a pas pire que les tortures ou les viols de femmes. Et c'est la raison pour laquelle, disons, c'est que nous avions raison, c'est-à-dire contre non seulement les dictateurs, mais c'est les méfaits des dictatures. Parce que les valeurs suprêmes aujourd'hui, ça serait le respect des droits humains, ça serait la fin des tortures, ça serait la fin des exécutions extrajudiciaires. C'est-à-dire la première des libertés, c'est la sûreté. Et aujourd'hui, les gens, les populations, tout à l'heure, Mahdi et capitaine Ammar étaient en train de le dire, c'est-à-dire des pauvres gens, des bergers, ne sont pas en sécurité dans leur lopin de terre, sur leur parcours, sur leur pâturage. On vient les chercher. Et les femmes qui vont, par exemple, pour les corvées d'eau, des fois, ils font 2 km, 3 km, 4 km. Et lorsqu'ils viennent au forage, il y a les militaires qui, soit les rançons, soit les viols. C'est contre tout ça qu'on a envie de mettre fin. Au moins, la première des valeurs que nous voulons chérir et que nous voulons protéger, c'est le respect des droits humains, ce qui n'est pas le cas actuellement. Et en plus, il y a eu l'échec de cohabitation aujourd'hui. Parce que dans ce petit pays, comme disait Mahdi tout à l'heure, dans ce petit pays de 800 000 habitants ou 900 000 habitants, il aurait pu y avoir une cohabitation harmonieuse. Donc, on a divisé le pays d'abord en communauté, ensuite en clan, ensuite en sous-clan. Et aujourd'hui, c'est tellement atomisé qu'il est difficile de recoller tous ces morceaux. C'est la raison pour laquelle nous envisageons la création d'un État véritablement national, avec une armée nationale, avec une police nationale, avec une sécurité nationale. Et troisième aspect, avec tous les aides que nous avons reçues depuis 44 ans, chaque Djiboutien peut avoir un salaire minimal.
Aujourd'hui, 60% des gens ne mangent pas à leur faim. Et donc, c'est triple échec. État des droits, échec. État national, échec. Cohabitation, échec. Et le développement, échec. C'est contre ça que le fruit s'est emporté et que d'autres forces politiques aussi, qui sont aujourd'hui dans la coalition, envisagent de tourner la page. Et c'est la raison pour laquelle nous disons que aussi bien les pays qui sont militairement présents dans ce pays-là que les pays régionaux. Aujourd'hui, il est temps de mettre hors d'état de nuire ces messieurs-là, qui est aussi un facteur de déstabilisation pour l'Éthiopie et pour la Somalie. Voilà. Mahadsanid Mudane Gadacami, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku sii siqaynaa Djibouti maanta. Colonel Umar Ali Hassan ayaan hadda u yeerayaa. Colonel, maadaama aad ciidamada in badan kusoo dhex jirtay, wax badanna aad kala socoto waddanka ciidamadiisa, waa maxay fariinta aad u direyso ciidamada dareeska sida ee reer Djibouti? Soo dhawow. waad ku mahadsan tahay waa kabtan weeyaan Colonel Battery, waad ku mahadsan tahay. Waxa weeyaan waxaan ka leeyahay farintan u dirayo xaalada aad ku jirtiin, badidiinana ciidanka si fiican baad ii garanaysiin. Ciidankaba boqolkiiba konton qaarkood waan tababaray, marka si fiican bay ii garanayaan. Waxa ciidanka ka dhex socdana qabyaaladda cadaalad darrada ka socota way iska garanayaan. Waxaan u soo wadnaa khayr badan, baan u soo wadnaa anigu weliba shakhsiyan, haddaan ahay nin ciidan oo sarkaala oo dadkayga garanayaan inaan horumarin jiray maaragtay xuquuqda askartayda oo iska diiday musuqmaasuqa iyo maaragtay taliskaasi wuxuu wado. Marka waxaan ka leeyahay ciidamada qalabka sida, waxaan ka leeyahay walaalihiina garab gala, xuquuqdiina u dagaalama, waa ninka og. Nin gaariga u wada haddii aan tusaale nagu siiyo, oona weligii sarkaal ku-xigeen amba sarkaala tababar ka soo sameyn, ayaa maanta 3 digood socda. 2010-kana wuxuu arjan buu ahaa. Waad ka dhareegsan tihiin, maantana waa kabtan. Dee imisa ayaa wax soo baratay oona sarkaal loo diiday, qolonimo lagu diiday? Marka jufadaasi amniga ha noqdo, sirdoonka ha noqdo, difaaca ha noqdo, ciidanka cirka badda, taliska iyakun baa waxa siinaya. Xuquuqdiinana waa lagu joojoogsaday, mushaahirkiina aqal kuma dhisan karaysiin, awlaaddiina iyo naftiina mustaqbal kuma samaysan karaysiin. Annagu waa nin maqannahay, shicibkana haddii maaragtay uu kaco shicibkaasi inaad garab gashiin, inaad maaragtay isgarab taagtiinna seteedeega, waa nin maqannahayna ballan baan qaadnay insha allah sanadkani inaan maaragtay lagu soo dhaadhici doono Djibouti oo maaragtay wax laga qaban doono, laga shaqeyn doono taliska ay macangaga ay xuquuqdeena maaragtay ku joojoogsaday, ee xoolaheennana shisheeye maaragtay la jeclaaday ee la wareegay. Walaalahay, waxaan ka leeyahay qabyaaladda iska ilaaliya, cudur xun baa socda in la isku diro 2 qoymiyadood oo Cafarta iyo Ciisaha. Djibouti waxaa iska le reer Djibouti oo Cafar baa ku nool, Soomaali oo ka mid a Ciisaha, Ciisaaqa Gadabursiga iyo qolo kale iyo Carabta. Djibouti waxaa iska le reer Djibouti baa iska le. Waxaan leeyahayna Ilaahay nabadda ha u soo celiyo 2 qoymiyadood. Seteedee haddaan ahayna baaq qoraala iyo muuqaalana waa la soo dhigi doonaa oo ka hadlayana maaragtay baaq nabadda u soo jeedinaya 2 qoymiyadood ee walaalaha ee Islaamka ee dhiigga ka qubaya waddanka jaarkeena Ethiopia. Ninkaana Abiy waxaan ka leena mas-uul buu ka yahay maadaama waddanka u xukumo. Marka walaalaha, qalabka sida waa nin maqan yahay Fuad Yuusuf Cali iyo walaalahay ku maaragtay ku xidhan sanad haysatii, waa annaka waa reer Djibouti. Fuad Yuusuf Cali tolkii aan waxba u tarin,
iyo in ma aragtay lacag lagu ibsaday waranaka ku joogna anaka ni joogna Fuad Yusuf Yusuf Maxamed Cali Gabase iyo Barxad Abdul Wahab Cali Cudum iyo Musqulta iyo Maxamed Umar Daawud iyo umada oran lagu xiray waan nin maqanahay xoog baan lagu xukumaya insha Allahna waxa weyn xoogina isku keenayna waan iska dhaqaajin doona xisbiyashana afwal baan ugu la hadalnay shakhsiyan aniga oo Umar Cali Xasan ma fahmayo xisbiyasha mucaaradka kaliigood socda war nagu soo biira maanu urun war seen wada shaqeynaa baan nir ragaasina waa la sugayaa umadeena been loo sheega maaha aniga oo yaka ixtiraamaya laakiinse waxaan ka leeyahay daacad waa in shacabka loo ahaado waan ka baxay aad baad maasaxtay Mahdi gabagabadii barnaamijka maxaad ku soo xiraysaa adiguna baaq aad baad umaasantahay hadana Faisal waxa weeyaan sida ay ku sheegeen saaxiibaday waxa weyn hawlaha ayagu way badan yihiin ma ahayn ma garatay urushku mashruun maaha waxa weeyaan dhisme dowladeed baa ku jirnaa oo sida ku sheegay isku diyaarinayna talabaad waxa weeyaan baaqa horta waxaan u fidinayaa anu dhalinyarada reer Jabuuti meesha doonta baa joogtay waxaan maanta ma gartay ka tanaasulaan ballan iyo been uu Ismaaciil Cumar u qaado oo iyo taliska RBB gaar ahaan waayo shalay buu ku hadlaya dhalinyaro ay yeedhatay maantana ma garatay waxa uu soo dhigay bandhigayba ma jirtay wax dhalinyaraha wuxuu qabanayaa ma xusuus sida ma jiro waxa weeyaan budka iyo balliqada siyaasadeed uu isagu isticmaaro uu maan ka aragnay dowladan jiidku dhiseyna wax isbedeli ma jiraan afar iyo afar takaasana wax isbedeli ma jirin waayo hadduu talisku mid uun yahay ma garatay oo jirin ma gartay dhiig jadiid oo isbedelayna jirin ma dhici karto kaledii taliye inuu siyaasadiisa bedelo garaadkiisa ma keeni karo iyo ka dhigan tahay soo maad garan maga sidaa awgeed waxaan leenahay dhalinyarada waar siyaasadan gudki iyo balliqada waad ogtihiin waa ku soo jirteen ka soo weecda ururada kale siyaasadee walaalahayaa waxaan leenahay anisa sharfino han wada haasawno haddaad wax ku soo kordhinaysaan iyo haddaad wax ka dhimaysaan iyo haddaad dood ka keenaysaan albaabka CTD wiini furan yahay ahlan wasahlan baan leenahay si raganimo la isku war fadhiisan haddaad cabanaysaan cabashadiina waa la dhegaysan haddaad wax soo biirinaysaan soo biiriskiinu faa'iidoon buu inoo leeyahay intaa dabadeed waxaan leeyahay maanta waa dhammaadkii taliska keligii taliyaha ee afar iyo afartan sano jiray waxaan leenahay reer Jabuuti isbeddelka sii dhadhansada haddaad sii dhadhansanaysaana CTD bay niyo joogtaa dhadhankaa CTD markaad garaadkeeda dhadhansataan waxay nii soo wadaa dhadhansantaan waad arki doontaan isbeddel degdega yaan dhaqso ku keeni karnaa dowlad jadiida oo ma garatay mustaqbal leh oona gaadhin horumar sidaa maxamed ba sheegayey maanta dhaqaalaha la billiqaysanayo waxaan inoo ku ballan qaadaynaa lacag reer Jabuuti reer walba u qori karno shaqsi walba reer Jabuutiyaba inuu lacag qaadan karo waayo umad badan manihiin waxaana 810,000 kama badnin maaliyadda soo gasha dalkan makaan miisaanay wallaahi oo billaahi aad bay uga badantahay reer Jabuuti ma garatay oo loo siin karaa inta isagu jaabka ku shubanayo iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisu waxa weeyaan nin walba waa la gaadhsiin karaa degmo walba waa la gaadhsiin karaa horumar baa lagu ballami karaa sidaa iyo awgeed waxaan leeyahay walaalahayo welcome waan ka baxay wadaasatay mudane gadhacami gabagabadii barnaamijka adiguna maxaad bulshada reer Jabuuti u sheegaysaa Oui, d'abord, je voulais dire que ces pouvoirs est devenu ossifié. C'est un régime qui ne peut pas changer. C'est un régime qui ne peut pas s'amender. C'est un régime, on vient de le voir avec le nouveau gouvernement aujourd'hui, c'est un régime qui est incapable de changer d'un iota sa politique. Donc, c'est ce qui se passe depuis 44 ans. Impossible de changer. Alors, si encore s'il y avait un début de développement, s'il y avait un début d'ouverture en termes de droits humains, non, ça se dégrade chaque jour. Ça, c'est le constat, pas seulement des opposants, mais c'est le constat de tout un chacun. Et par rapport aux droits humains, c'est toutes les organisations des droits humains qui aujourd'hui reconnaissent qu'il y a un problème parce qu'il y a des gens qu'on emprisonne et qu'on torture sans aucun procès, sans avoir accès à l'avocat, sans avoir accès aux soins. Aujourd'hui, il y a une trentaine des prisonniers politiques tout simplement parce qu'ils ne sont pas
de la vie du gouvernement, ou tout simplement parce qu'ils ont des liens de parenté avec des membres de FRUD, ou tout simplement parce qu'à un moment donné, ils ont critiqué ces pouvoirs-là, comme par exemple le lieutenant Fouad, comme Barkat, et qui ont été extradés, par exemple, de l'Éthiopie. Donc, c'est un régime qui dénie les droits aux citoyens. Alors, ce que nous disons aujourd'hui, c'est que le changement est possible dans ce pays-là. Pas seulement de dire que le régime est mauvais, mais, c'est-à-dire, on propose, il y a de forces de proposition. C'est une force de proposition aujourd'hui qui dit, pendant ces laps de temps de transition, d'abord, il faut rétablir un certain nombre d'équilibres à Djibouti, un certain nombre c'est-à-dire des infrastructures économiques et même juridiques qu'il faudra rétablir. Et ça, c'est une construction. Et donc, en même temps, sur le plan économique aussi, comme venait de le dire Mahdi, il y a une proposition de, par exemple, d'établir des pôles économiques dans toutes les régions de ce pays-là et de donner à tout citoyen djiboutien le support nécessaire pour qu'il mange, pour qu'il arrive à manger à sa faim. Par exemple, nous, ce que nous envisageons au niveau de la transition, c'est dès les premiers mois, c'est-à-dire de lutter contre la malnutrition et même la famine. C'est-à-dire de permettre à chacun de se nourrir et de manger à sa faim. Et tout ce qu'on peut dire aujourd'hui, c'est que non seulement nous lançons un appel à la population djiboutienne pour qu'il adhère à ces mouvements de changement, mais nous lançons aussi un appel d'abord à tous les pays de région pour arrêter ces régimes qui déstabilisent. Vous vous rendez compte? Il veut déstabiliser l'Éthiopie qui est 110 millions d'habitants et est en train de déstabiliser la Somalie de Formageau. Alors que la Somalie à l'époque a soutenu l'indépendance de Djibouti. Et donc arrêtons la main de ces messieurs-là qui n'est qu'un facteur de déstabilisation. Et nous disons enfin aux pays militairement présents que après avoir soutenu ces régimes, aujourd'hui Ismaïla Marguelé et sa famille est en train de devenir un facteur d'instabilité dans la région. Voilà, merci pour cette invitation de la part de AeroTV. Merci. Intayaan ku soo koobi doonaa barnaamijkeenii Djibouti maanta. Martin ay nagu ahaayeen Mudane Maxamed Gadacami oo ah hoggaamiyaha ruuxiga ah ee jamhuuriyadda mucaaradka ee Furud kala tirsan iminka midowga CTD, sidoo kale Captain Umar Ali Hassan oo asagana ka tirsanaa ciidamadii sarsare ama xoogga dalka Djibouti, dalka Mareykanka iminka ku nool Mahdi Ibrahim Goor oo asagana ka tirsan madaxda sare ee CTD khiyarta. Waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay. Faysal. Waad mahadsantahay. Inshaallah.